cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanada degmada dhahar ee bariga gobolka Sanaag ayaa sababay dhimashada saddex caruur ah oo walaalaha kuwaasi oo laba kamid ah xalay ku geeriyootay isbitaalka magaalada dhahar waxana haatan xanuunkaasi uu liitaa caruur iyo qoysas tiro badan iyadoo sidoo kalena hooyada dhashay caruurta geeriyootay iyo qaar kamid ah xubnaha qoyskooda ay isbitaalka u jiifaan cudurka shuban biyoodka sidaasina waxa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiinta isbitaalka degmada dhahar ee gobolka Sanaag waxayna ku baaqeen in gurmad caafimaad oo degdeg ah la soo gaarsiiyo si loo badbaadiyo dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka waxa jira reer hadda culayska ugu badan yahay oo labadan in gacaw dhintay waxa way wax ka horeeyay weyn waxaan was kureer weeye ay hadda waxa dhinta laba qof oo ka mid oo kale ayaa dhinta laba saddexna waa dhinteen islaantii kale oo iyadana deen tabana ay caqabta shanayna oo iyadaas markay si koobid u gashay oo markay hawshii iraarkii waxay wad samaysay shalay anagu waan wadnay intii tabarteeda waan wadnay laakiin waxa dhici karta inuu daawo xanuun farax sida waxa weeyaan oo joognaa isbitaalka dhahar waxa hadda aad iyo u sii badanayaan xanuunada tan dadka soo ridaya oo way soo badanay xilli ka dambeysa marka waxa weeye aan baqsanahay ma aanu hayno adeeg badan aan ugu sii adeegi karno dadkan shuban biyoodka soo ridanayo halkani waa isbitaalka magaalada dhahar maalmahan waxaa jira dad badan oo waxaan ku tilmaami karo shuban biyoodka oo aad u daran oo aan safiir dheer iyo wasan kaas oo saameeyay bulshada inteeda badan adlistada hadda labada bilood u dambeysa dadkan meesha ku qaabilay waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 qof taasna waxay ku tusinaysaa intay la-eg tahay baaxadda xanuunkani labadii maalmood u dambeysay dadkan qabanay waxay gaareen ilaa 200 qof oo dhammaantood shuban ah inta badan waan ku guuleysanay inaan xalino ha yeeshee laba qof oo ka mid ah xalay ayay meesha ku dhinteen dadka hadda joogana qaarkood xaaladoodu waa baadbari unas weeyaan oo wanaagsana waxaan arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in xanuunkani uu soo badanayo oo soo xandhaa nambarka dadka uu saameynayo xanuunkani tiraniyay ay sii kordhayso aanay sii yaraanaynin taasina waxa ay sababtay in hawshii ay annaga noqoto mid nagaa tanbadatay ka cusbitaal dhahar ahaan ay noqotay mid saameyn weyn ugu yeelatay oo aad moodayso maalmahan in awooddayadii ay kasii baxayso tamad faraa kasii baxayso cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag